هدي جبلانت هاي جزيرة أن سومالي كترسنين نواشي غيسان هدي كلنا و ناو لا إما أمسي يعني هدي كلنا دولة فدرال كوحا وغبا هاي awoodi dad waa ogna intay gaarsiisan tahay awoodi ay galmudug iyo hirshabeel ku hor ku garab istaagtay ayaan jubaland uga baahanay inuu garab istaagaan maanta ayaa cadawga dhawrka laga jibiyay waxaana loo baahan yahay in dhamaan umada Soomaaliyeed ay umidoodo waxaan kala kan baaq u diraya qurbo joogta guud ahaan Soomaaliyeed gaar ahaan ka soo jeeda jubaland inay garab istaagaan ciidankaasi naftooda horyaasha geesiyaasha ay guulaha soo hooyay danada garab istaaga wax alaal waxay u baahan yihiin dal iyo dibadna aan iska kaashano waxaan ambalay u diraynaa guulihi laga soo hooyay intii dagaalku socday iyo oo kunta aguula taariikhi ah oo ciidamada dawladda Jubaland iyo kuwa sane ay ka soo hoyeen jiidada hore ee dagaalka taasoo laga xoreenayo wadanka xoogaga khawaarij ee ku jira ku dhumaalaysan ee duurkaas umada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ay Jubaland ku jirto ciidamada Jubaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay soo hoyeen waan uga hambalyeynayaa guul weyn ayaa laga soo hooyay deegaanada Jubaland ee dagaalku ka dhacay daraad meelan meel waxa la yiri gobonimo dhig bay ku dhalataa dhig xurriyada dhig baa lagu helaa inkastoo ay ciidamada inta dhimatay waan u tacsiinayaa reeraha ay ka baxeen iyo caruuraha ay ka tageen laakiin waxa rabaa in halkan ka soo jeediyo Jubaland waa gobol kamid ah gobolada Soomaaliya maamul goboleedyada Soomaaliya waxa rabaa dawladda federaalka inaan baaq u diro madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wasiirka gaashaandhiga taliyaha ciidanka waxaan u baahanahay gacan iyo garab in lagu siiyo hadday Jubaland tahay jasiirad aan Soomaaliya ka tirsanayna waa sheegaysan hadii kalena waa naw la ima aamusi yani hadii kalena dawladda federaalka waxa uga baahanahay awooddeeda waa ognahay intay gaarsiisan tahay awooddi ay galmudug iyo hirshabeel ku hor ku garab istaagtay ayaan Jubaland uga baahanahay inuu garab istaagaan ciidanka geesiyaasha Jubaland iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya guulihii taariikhiga ahaa ay ka soo hoyeen halganka loogu jiro dib u xoreynta dalka ee laga xoreynaya khawaarijta dhigmiiratada ah ee shacabka Soomaaliyeed rafaadinaysa sanado badan saad la socoteen ama saxaafadda daatiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ula socdeen halganka iyo dagaalka ka socda dib u xoreynta Jubaland oo astaan u noqday casharka la siiyey argagixisada waxaan 10kii sare la soo dhaafay aan ka dhicin Soomaaliya sababtoo ah waa hal mar ayaa hal goob waxaa la dhigay 134 argagixiso ka badan ayaa hal meel la dhigay iyadoo ilaa hadda farxadkooda maanta daad in la hadleyno la sii baacsanayo dhammaan deegaanada istaraatiijiga ahaa ee fogaana kulli laga wada saaray tuulooyin badan iyo wadooyin muhiim ah iyo magaalooyin istaraatiiji ahna laga qabtay saraakiil badan laga laayay maxaabiis badan laga qabtay waxa laal wixii qaraxyo ay adeegsan jireenna qaar laga qarxiyay qaar gacanta lagu dhigay wiilasha shahiiday inta dhaawaca inta shahiideyna janata fudus aan u rajeynaynaa inta dhaawacana waxaan u booqay dhayeenaa waxaan ilaahay u baraynaa inuu ilaahay u booqo dhayo haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee Jubaland ee maanta si dareen meesha ku qabanaysa waxaan cadeynaynaa inaan garab taaganahay ciidanka geesiyaasha ah kan dowlad goboleedka Jubaland iyo kan dowladda federaalka ciidanka xoogga dalka qalabka sidaba ee howlgalka ku baacsanaya argagixisada aan la garab taaganahay naf iyo maalba garabkoodana mar dhow ay naga arki doonaan insha Allah wixii dhaawac ah ay xamar soo gaareena ha ka walaalin anaga meeshan u joogna garabkoodana ah insha Allah gacan aamina ku jiraan daaweyneena ka warqabeena haddii la karaa noqdo insha Allah xildhibaanada mar dhow wax ku arki doontaan inkastoo kalfadhi uu furan yahay shaqo badan ay socoto in garabkiina ay maadaan oo ay soo garbistaan haddii la karaa noqdo tan saddexaad waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha ay quseyso iyo ciidanka qalabka sida taliyaha ciidanka wasiir gaarsiinta dhammaan in gurmad degdeg ah lala gaaro ciidanka qalabka sida inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin degdeg ah maanta ayaa cadawga dhawrka laga jibiyay waxaana loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay umidoodo waxaan kala kan baaq u dirayaa qurbo joogta guud ahaan Soomaaliyeed gaar ahaan ka soo jeeda Jubaland inay garab istaagaan ciidankaasi naftooda horyaasha geesiyaasha ay guulaha soo hooyay danada garab istaaga wax alaal waxay u baahan yihiin dal iyo dibadna aan iska kaashano in maanta guulaha la gaaray garab aan u noqono waxaan hambale gaar u dirayaa madaxweynaha Jubaland oo asaga hoggaaminaya kuna sugan hadda daqiiqadan in la hadlayo magaalada Buulxaaji oo ah meesha dagaalku ka qabsaday ee 100 badan shacab la dhigay oo hadda ku sugan yahay asaga iyo saraakiisha ciidanka ku sugan aagaasba iyo madaxda Jubaland ba iyo madaxda qaranka ee talaasha ciidanka ee jooga meeshaas ciidamada danab iyo ciidamada nabad sugidda waxaan leenahay
hambalyo hambalyo umada Soomaaliyeen waxaan leeyahay waxaan ka rajaynaynaa garab istaag media waxaan ku codsanaynaa in maadaama waajib ka saaran yahay inay si toos ah u tawiyaan dagaaladii guulaha laga gaarayo deegaanadaas maadaama meelaha lagu dagaalamay ay yihiin meelo fog fog oo baadiye ah oo istaraatiiji ay ku dhumaalaysan jiray dadkana shacabkana canshuuro loo qaadi jiray maalmi aan soo dhaafno waxaan ku jirnay shirar isdaba joog ah kuwaas oo looga hadlayay xaaladaha ka soo cusboonaaday dowladda Jubaland marka ugu horeysa waxaan tacsi u dareenaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo agoontii wixii dhibaha ka soo gaaray ciidamada dowladda Jubaland iyo ciidamada SNS Soomaaliya waxaan hambalyo u dareenaa guulihii laga soo hooyay intii dagaalku socday iyo oo kunta guulo taariikhi ah oo ciidamada dowladda Jubaland iyo kuwa SNS ay ka soo hooyeen jiidda hore ee dagaalka taasoo laga xoreynayo wadanka xoogaga khawaarish ee ku jira ku dhumaalaysan ee duurkaas xilmaanadu intay shirayeen waxay isla go'aamiyeen dhowr qodob marka ugu horeysa in taageero buuxda loo muujiyo ciidamada dagaalamaya dowladda Jubaland oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo golayaasha iyo shacabka reer Jubaland guulaha in la garab istaago midda labaad kaleetana waxaa la keenay ciidamo ku soo dhaawacmay jiidda hore ee dagaalada oo la keenay magaalada Muqdisho isbitaalada la keenay taasna waxaan ku howlan inaan soo dhaweyno inaan isbitaalka ugu tagno inaan garab istaagno inaan dhaqaale ahaan aan in la taageero taasna runtii wax fiican baa laga qabtay shaqada way socotaa sidaas daraadeed meel kastoo aan joogno waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaamada Jubaland inay si fiican uga qayb qaataan horumarintaas iyo wadanka dib u xoreyntiisa hay'adaha dowladda federaalka wasaaradda gaashaandhigga xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in dagaalkaas cid kasta waxay geysan karto inay ka geysato haday noqoto taageero dhaqaale haday noqoto mid ciidan iyo haday noqoto mid si kasta loo taageerayo dadka ku noqdo